Abdullah Haji haga discipline ka shaqada Abdullah Haji inuu khatar wey haga discipline ka akhlaaqda soddon sanood bu shaqeyni afar maalmood uu ka baaqday shaqada halkani waa London laanti af Soomaaliga ABC da oo aad ka dhageysanaysaan afar maalin kaliya afartan laba way isku xigti waxa la odaygu waatay shaqada wuxuu iman way balan hadda dhigaataan 10 daqiiqo ka hor ugu meesha si farisanaya ajeeb waligiina khalad lagu maarkin xaq lacageed iyo khalad xaqas shirin lacag kasto loo dhiibo wixii uu isticmaalay si waliba uu tashilay intii kale oo dhan uu soo celinay waa la edeyn jiray markan meesha tagay BBC waxa loo jiray mucaaradku qaalkood waxay oran jireen ninka Cabdullaahi Xaajiya maadaama uu beeshiisa beesha ay tahay maxamed siyaad barre xaggaasuu ilaabaa la oran jiray laakiin run ma ahayn ninka lagu nacbiya BBC-du waxaa marka kacaanka la eegay waa lahaa marka waa la weydiiyey waxaan anigu ninkan waxaas maartay waan wada shaqaynay Cabdullaahi meeshii baan wada joognay kuwa saas leh ee hogaama kooxeedka ma garanaysaa yaa waxaa oranaysaa okay hala wareysta hebel waa lagu wareysanaya baan oranaya waa wareysiga waan ogolaya laakiin Cabdullaahi Xaaji ay wareysto hay wareysto horwaa sidee shalayto baa lahayd ninkan waa ma fiican maaha asagii ma doonaysaa dadka inuu koreysto may ma ciyaalka anigu ma doonayo ninkaas odayga hay wareysto ciyaal aniga ay sideynina Cabdullaahi Xaaji baa wareystay asaga macna weyn u leh ha waa yaab su'aal ijaab ma adiyan hor shalayta adigii baa lahaa hebel waa ganaa shay waa madaxda Soomaaliyeed waay adiga lahaa ma taqana ya Cabdullaahi Xaaji anka warka warkiisii baa la raadiyay waxaa la yiri dadkii propaganda jiray arinta Soomaalida dhibaatada ugu weyn waa aynkan haye waxa la oranayaa ninkan Cabdullaahi Xaaji khalad buu sameeyaa nini mucaarada waxa la leeyahay chapter and verse waxa la yiraa waxaa keentaa wax rasmi ah ama aayad ama page ken waay ad ken baa ingiriiska ku oranayaa maya maya carabkii saqlaacan arabkiisaa qalloocan waxaas dadku ma xukumi karayne waxaad keena aad iyo aad odaygana run ahaantii waa laga gardanaa mararka badan shaqadiisu buu iska hayay nin isku kalsoon Cabdullaahi markaad la joogtido cid walbana soo dhaweeya anigu waxaan ahayaa qisooyin fara badan oo lacag loo dowladda Soomaalida ay siisa oo u diiday markaatigeedan ka ahay Cabdullaahi lacag loo overgrated dollar intaa leh lagu laalusha la rabay ha u diiday hataa waxa la yiri Cabdullaahi weligii ma ogolaanshaha laga bixiyo ma ogolaa umaya uu ka marka waxa sheegaya siyaasi marka tahay anaga waa siyaasi saxaabti anagu kale adiga wuxuu doonayaa inuu shaaka bixiyo marka qaar ku xornay adeer anagu qabri ma nihi war waa ina bacda wey laakiin siyaasiinta aad u taxaddar qabri baa qori lagu tuuray mooyana qori aan laga qaadan lahayn bay yiraahay marka adeer waa ku sidii tartiib adeer protokolka ilaali anagana maanta waan bixinaynaa way saas waa dhaqankiisa nimanka laakiin warlordyada ahaa iyo nimanka kale ee danaha kale lahaa maxaad u soo joogtaa adiga markuu ay timaado in siyaasiyiinta cunto iyo shah ay ka badan yihiin kulligood kooxaha waaweyn ahaa horej anaga ka bixinayna horta marka ugu horeysa maxamed oo adiga lacag haya funda ah oo laantu ay leedahay oo entertainment allowance leedahay lacagta ka bixi haddaa ka bixinaynin aniga jeebkayga aniga ka bixinay iyo oran jiray meeshu aan iska qosti jiray laanta aan ka bixinay odayga aan la kulanno aad iyo aad laanta halkaas aan ka bixinaya fundadin weytiile waa runtiisa intaan bixiyo baan claim gareynaya waa la i soo celinaya aad iyo aad ninka wariyaha ah in la iibsado oo lacag la siiyo ama wax un loo ballan qaado ninkaa wariye ma la dhihi karaa maya laalush baa xun yahay laalush baa xun yahay sida dadka muslimka hadda waxay aaminsan yihiin lacnatullaahi raashi wal mutashi lacnada ilaahay ayaa kulli cado waxa weeyaan xaqii buu wicinaya qofka laakiin annaga markaan anigu meesha joogay ma suurtageli karayna maxaa ila waxaa jira editorial principle sidaan ku sheegay hebel hala waraysto wax walba waa laga shirayaa guddi baa goodi waa sax haddii wareysi la qaadayo ni qofkii soo jeediyay hebel la wareysto ma wareysanayo markii la goosto qof baa soo jeedinaya hebel la wareysto waa laga shirayaa ma sax ma tahay maaha waxaa la gooyay inuu sax tahay isagii soo jeediyay ma wareysanayo
mid kala wareysanaya su'aalaha waxa la dhigayna qof kala hadhowto soo koobiyo wixii oo googoynaya oo kale marka imsaq amood bay martay sadex qamoodna way martay shirna waa loo fadhiistay marka ugu dambeysana waa loo dhigaysanaya koobigii hore asagoo lahayo oo weli la jarjaray yalo waxaas ku soo dar maxaa uga goysataa taa ku soo dar aad iyo aad marka hata hadda laaluush qaadatay hadday wixii ma fulin karaysa waana guddi baa wax walba goynaya sida jaraa'idku uu yahay hadda halkan anigu jaraa'idada ka qayshaqayn jiray wax walba go'aan baa lagu gaadhaa maxaan maanta ka fargaraynay anigu saxaafaddan mataqaana kulsii lahaa bays un kasoo shaqayn jiray idaacadan kasoo shaqayn jiray sidii aan ku shaqayn jirnay unbaa halka ka fulinay ma jirto go'aan uu qof keliga gaadhi karayo aniga gaadhi karayno madax meesha waa ma gaadhi karayo oo dhaqankaasaan meeshii yaa yaan isku ku heshiinay oo dadka o dhan aan wada barannay marka waa saas dadka soomaalida maxamed cabdullaahi aniga inta qof aan arkay waaweyn akhyaara qof kasta wuu ku qadariyaa muxuu kugu qadariyaa baa isleedaha shaqadaadi gaar ahaan markay timaado xilligaad b b c joogta wallaahi hada min fadli rabbi wallaahi ma garanayo laakiin anigu haddii xumaanta soomaalidana maan jeclayn dadkana faduusha dadka uu dhaliyay maan ahayn halkana aniguba waan qadariyaa iyaga marka waxaana qofka haddaa qadarisa isagana wuu qadarinayaa cid eed kaa sheeganaysa intii aad xafiiska joogtay ma jirta waxaa iga sheegan jiray niman doonaya inay laba nin baa iga sheegan jiray nin wuxuu ahaa reer kenya gobolka wajeer buu ka yimid wuxuu doonayaa arrinta wajeer inuu ka hadlo isagoo london jooga waxaan ku yidhahday dadka wajeer joogay way hadli karaan dadkii kenya joogay hadda dimuqraatiyad baa jirta waa la hadli karaa dadku way wada hadlaan nin waraaqo badan iga qorqori jiray oo london joogay oo reer waqooyina uu jiray hay uu ku leeyahay mar walbana wuxuu jeclaa inuu cambaareeyo cigaal ha marka anigana waan ka diiday waxaan ku dhahday dhegeyso meesha propaganda station maaha ka ingiriiskana si fiican buu yiqiinayo marka waraaqo way qorqori jiray aad way eedeyn jiray laakiin nin kale oo isagana wadanada yurub jooga hadda wuxuu joogaa somaliland magaciisa ma sheegin waxaan kuhan jiray adeer egeyso haddaad doonaysid inaad ka hadsid siyaasadda dhulkaas orod xaggaa tag waay isagoo london joogu rabaa ama yurub jooga inuu soomaaliya arrimo ka taagan ka hadlo oo siyaasadda gudaha ah waay dee marka waxaan ula jiray adeer taas xaggaa waxaa jooga dad matalaya dadka adigu sheegaysa dadka ha soo hadlaan ayaga xaggaa jooga mmarka qaar ma hadli karaan lagu leeyahay dadkii laakiin ima gagablayn jirin taf baan ahaa waxaan ohan jiray dhegeyso anigu weligay qunjara hanjamaan dirin adigoo wooloo dhee gacmahaagu dhiig ka daadanay anigay hanjabaysaa waxay sheegsa adeer waxaa samaysa baan ku ogahay anigu weligay shidan soomaaliyeed ilaana maan cunin aqumadmaabodhiig soomaaliyeedna maan gelin marka adeer aniga iga daaa mise waan sheega waxaa tahay adigana dadkaa isku laysay oo adiga taarikhdaada waa lagu garanayaa oo markaas aniga waxaa sii keenaysa aad iyo aad marka waa iska celin jiray aad iyo aad mid midka igu soo fakada marka dabadaas iga mari jiray ninka odayga unba iska oran jiray idaacad kalena ma jirto hadi aniga way ii baahan yihiin maxaa idaacad kale ma jirto haddaoo kale maaha hadda laguma baahno moogtaidaacad keliya unbaan anigu ahaa marka aniga unbaana meesha jooga wakiiwa in la yimaadaa hadal macaan unbaa laygu laaluushiya laakiin lacag ma jirto